kulan wanaagsan daawade halkan waa xog cusub t v waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka haddii aad ku cusub tahay halkan sabskribe saaro laegtan inoo taabo waaad ku mahasantaha la socoshadeenna muuqaalada aan soo gelino laegti inoo taabo dhiirigelin ayinoo tahay goboleelka hadii aad furat waxaa kusoo gaari doonaa waxyaabihii u dambeeyey aan janaalkeena soo gelinay haddaba muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay gaalkacyo baraqanimadii maanta iyo sidoo kale dagaal khasaaro lagu gaarsiiyay ururka al-shabaab oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo sabiid oo ku yaalla shabeellaha hoose aynu ku bilownay warar kala dugan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal barqanimadii maanta ka dhacay waqooyiga magaalada gaalkacyo ee xaruntu ah gobolka mudug kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo markaasi hubeysnaa dagaalka ayaa waxauu si gaar ah uga dhacay aaga hotelka lagu magacaaba sugille ee ku yaala waqooyiga magaalada gaalkacyo waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac inta la xaqiijiyay ugu yaraan saddex qofood ayaa markaasi ku dhimatay dagaalkan halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo markaa dhammaan ahaa dhinacyadii ku dagaalamayay halkaasi maleeshiyaadka diriirey ayaa waxay isku qabteen muran ka dhashay dhul ballaaran oo ku yaala waqooyiga magaalada gaalkacyo waxaana weli halkaasi <muchas> laga dareemayaa xiisad xooggan oo halkaasi ka taagan maadaama labada dhinac weli ay rasaastu i markaasi isweydaarsanayaan sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkan uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka iyo weliba sidoo kale goobaha ganacsiga oo saacado kooban hakadgalay dhanka kale ma jirto wax hadal ah oo markaasi kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan israsaaseyntaasi oo dhalisay dhimasho iyo dhaawac intaba degmada gaalkacyo oo ka kooban koonfur iyo waqooyi islamarkaana ay ka kala talinayaan maamulada galmudug iyo sidoo kale puntland ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal amniga liddi ku ah sida qaraxyo diliel qorsheysan iyo weliba sidoo kale iska horimaadyo hubeysan oo markaasi ka dhaca halkaasi dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa weeraray goob ay markaasi al-shabaab isku urursanayeen فاينا ديرا دا حيا وحايا الكاسو بحايا اما لغي هليا هول غل قرشيشان واي ماان تا عيدا ماذا حيوغ دال كاسو ماليا داي كاسا ميين اگا غار كا ديگان كان لغو مغا عابا او كاترسان قبل كاشا بي لها حوسي عيدا ماذا نايا وحا لغو سو ورم ايا اني وير رعولو سايكو قادين غوب اي مركاسي حبنا كاترسان ورو كال شباب او كتا اللا دولايت سراكي شهر كعيسي هول غل كان ايا وحا اي شاگين ان هول غل كاسي اي كدلين إلا لاباتن حبنود او كاترسان مليشيات كالشباب kuwaasi uo ku howlanaa diyaarinta weerar iyaguna ay kusoo qaadayeen fariisamaha ciidamada dowladda soomaaliya ay ku lahaayeen deegaankaasi maxamed abuukar axmed oo ah gudoomiyaha maamulka deegaanka sabiid ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xubnaha la dilay ay ahaayeen kuwa si dhuumaaleysi ah markaasi ku yimid halkaasi islamarkaana howlgal ay fuliyeen ciidamada dowladda soomaaliya uu dhacay sidii loo baahnaa ama la qorsheynayay sidoo kale waxa uu tilmaamay in weli uu socdo howlgal ka dhan ah islamarkaana ay ciidamada isku ballaarinayaan tuulooyinka hoos yimaada deegaanka sabiid oo marar badan lasoo weeraray oo maleeshiyaadka al-shabaab ay ku badan yihiin dhanka kale ma jirto wa hadal ah oo markaasi kasoo baxay kooxda al-shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay kuguulaha ka gaareen ama ay ka sheegteen ciidamada xooga dalka soomaaliyeed muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa gobolada dalka ka socdaa guluf dagaal oo ka dhan ah ururka al-shabaab kaasoo ay qayb ka yihiin dadka deegaanka islamarkaana khasaaro lagu gaarsiiyey ururka al-shabaab kadib dagaalo iyo weeraro kala dugan oo ka dhacay gobolada dalka soomaaliya maleeshiyaadka al-shabaab ayaa taniy markii uu bilowday dagaaladani ka dhanka ah waxa ay wajahayeen khasaaro kala dugan oo soo gaarayay iyada oo ciidamada dowladda soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ah ay weerarayeen xarumaha ay kusugan yihiin ururka al-shabaab وحيابها سهلة هي إن وير اللجو قاضو مالها إني عيد مدى. ملشيات كالشباب أما بوير هذا اللجو قاضو أي كتي ميت كجدا المركي دتك كأي أقصدين إني مهم تهاي إن مال لجوس هو الجيش تصدي ملشيات كعلى شباب لها وحنا دتك بيسو شيء جيان قابها رسانيا عيد مذا ملشيات كالشباب شباب تاسيو الجلسة إن وير كور أنت آني سمين أما آني سوق هذا

hase yeeshee kama reebana maleeshiyaadka al-shabaab inay weeraro isugu jira qaraxyo iyo weliba sida oo kale diliil qorsheysn ay ka fuliyaan caasimada muqdisho waxaana jirta in maalmo ka hor askari katirsan maleeshiyaadka al-shabaab uu galay saldhig ciidamada kenya ay ku leeyihiin aaga ama xadka udhexeeya soomaaliya iyo kenya isla markaasna uu halkaa ku dilay saddex askari oo katirsan ciidamada dowladda kenya islamarkaana uu dhaawacay kuwa kale maleeshiyaadka al-shabaab ayaa inta badan waxaay sameeyaan weeraro ku dhaf oo ka dhaqaaqatanii markii uu bilowday dagaaladani ka dhanka ah ee looga saarayo deegaanada markaasi ay kaga sugan yihiin soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxauu sheegay in laba sana gudahood lagu soo afjari doono ururka al-shabaab madaxweynuhu waxauu tagay deegaano markaasi maleeshiyaadka al-shabaab laga saaray

deegaanada ay kusugan yihiin maleeshiyaadka al-shabaab waxaa la sheegaa in markaasi dadka y kusugan yihiin dhibaato kala dugan maleeshiyaadku ma ogola deegaanada dadkaasi ay kusugan yihiin amaba iyagaay ka taliyaan in la gaarsiiyo wax gargaar bini-aadanimo ah hadii ay gaarsiinayaan dowlada soomaaliya iyo weliba hay-adaha gargaarka intaba waxay sheegaan in cadawu kusoo duulay soomaaliya ay yihiin ciidamada ajanabigajoogiyago ciidamadu ay sheegayaan in ay halkaan u joogaan inay nabadda ilaaliyaan ururka al-shabaab ayaa waxaay dagaal toos ah ay kula jiraan dowladda soomaaliya muddo ku siman shan iyo toban sano waxaa isku bedelay dhowr madaxweyne inta maleeshiyaadka al-shabaab ay joogaan dalka hase yeeshee gobolka banaadir ayay aada ugu badnaayeen oo degmooyin qaar haddii la tiirina kor u dhaafay ilaa iyo todoba degmo ay maamulayeen قصي يشيب دولة دي مركز هو مدحويني هراء سومالي الشيخ خريف شيخ أحمد ورئيس الوزراء كأها مدحويه دوان كده حلك محمد عبد الله محمد فرماجو يا وحي سور الجلسي إن لجسار دي جنة دي قبل الله ضل كسومالي يا ضو مجالد عصي مدا يا حمر وأنت بدن دك موين كده كتير نيجين دك على ده لقى لجساري دك موين كهلو داك هلوه

dowladaha mareykanka iyo waliba turkiga oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dron iska markaa ku daqeynaya goobaha looga shaki inay ku jiraan xubnaha sarsare ee maleeshiyaadka al-shabaab